Mareykanka ayaa safaarad cusub ka furtay magaalada Qudus, waxaana talaabada soo dhaweeyay Israa'iil, balse Falastiiniinta ayaa ka biyadiiday safaaraddaasi laga sameynayo magaalada Qudus. Saraakiil sare oo ka socota Mareykanka ayaa ka qayb galay munaasabadda xadhigga lagaga jaray safaaraddaasi Qudus, kuwaasi oo ay ka mid yihiin gabadha uu dhalay madaxweyne Trump ee ifaanka iyo sayigeega. Dadka Falastiiniintu waxay doonayaan in bariga magaalada Qudus ay tahay caasimadda mustaqbalka, ayna u arkaan go'aanka Mareykanku inuu yahay mid garab lagu siinayo Israa'iil. Israa'iil dhankeeguna waxay tilmaamtay inay Qudus tahay caasimadeeda oo aanay ka lagu ikarin. Go'aanka madaxweyne Trump ee sanadkii tagay uu aqoonsaday Qudus inay tahay caasimadda Israa'iil waxay shaki weyn gelisay dhexdhexaadinta Mareykanka ee qadiyadda Israa'iil iyo Falastiin. Munaasabadan furitaanka safaaradda Mareykanka ee Qudus ayaa kusoo beegmaysa xilli ay Israa'iil xusayso sanad guuray 70-aad ee kasoo wareegtay xornimadooda. Ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa ugu baaqay dhammaan dalalka dunida inay ku soo biiraan xafladdaasi furitaanka safaaradda Mareykanka ee Qudus. Hogaamiyaha Falastiiniinta Maxamed Cabaas ayaa ku tilmaamay go'aanka Trump inuu yahay dhirbaaxadii qaniga. Kumanaan Falastiiniin ayaa isugu soo ururay xayndaabka u dhexeeya Israa'iil iyo Marinka Qasa si ay dibadbaxyo ugu dhigaan halkaasi oo ay kaga soo horjeedaan furitaanka safaaraddaasi. Arrimahan ku salaysan magaalada Qudus ayaa waxay noqotay sababta ugu weyn ee dhalisay dagaalka Israa'iil iyo Falastiin. Hase yeeshee Israa'iil ma aqoonsana caalam ilaa sanadkii 1967-kii Israa'iil waxay guriyo 400,000 gaaraya ugu dhistay dadka Yuhuudda ah bariga magaalada Qudus. Arrintaasina waxaa lagu tilmaamay mid sharci darro ah. Inkastoo Israa'iil dhagaha ka furaysatay, ayaan Faysal Maxamed Salfiishka madaxa bannaan ee badcas magaalada Hargeysa.